kulankan ay maanta xarunta maamulka gobolka Togdheer ku wada yeesheen bara saabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo iyo soo dhawayaasha laamaha dawladda gobolka Togdheer ayaa daarana sidii looga wada shaqeyn lahaa adkeynta nabadgelyada gobolka iyo sidii soo dhawayaashu uga warbixin lahaayeen shaqada wasaaradaha ay uga wakiilka yihiin gobolka bara saabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo la hadlay warbaahinta markii kulankaasi soo dhamaaday ayaa ka hadlay waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankan intii uu socday markii hore Ilaahay ba mahadle mar labaad kuwana mahadcelinaya soo dhawayaasha gobolka sida waraagsan ay uga soo qayb galeen shirkii asbuuclaha ahaa ee maalin kasta Isniin ah aynu isugu iman jirnay isku xog wareysan jirnay shaqada aynu qaranka u hayno meesha ay marayso iyo runtii marxaladii kala duwan aynu iyo tallaabooyinkeenu qaadayno aad iyo aad baa xayteen u mahadsan tihiin shirkan maanta wuxuu daaranaa laba qodob ka shaqaynta iyo adkaynta nabadgelyada runtii aan ku naaloonayno aan ku nahay dowladnimada iyo wanaagga runtii nimcooyinka Ilaahay ku mannaystay ee ka mid ah inaan maxay tahayna adkayno oo ka shaqayno oo qof kasta guriga uu joogo iyo xaafadda uu joogo dhaqdhaqaaq ka jira iyo arrimaha intaba uu la socdo sidoo kale warbixin isuduwayaasha isuduw walba warbixintii asbuucaha lahayd aanu laga dhagaystay marka shirku labada qodob buu daaranaa si wanaagsan buu usoo dhammaaday si wanaagsanna wuu qabsoomay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Sidiiq Xasan Wabiir Bahinta SBC Burco